vitamin, dal codino e hacking, del valse la linea. Vitamin, dal codino e hacking, del valse la linea. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي الوان السلام يا ملك استاذ على ذا دونك جوكتين نكسر دوادة برنامج كعدالة ديد وانا بديد إن شاء الله ارتوحان كعذر دارنا يا أونيشي يا ونقل يا هنا الرالي هذا ولا لي الجمعة كستي يا برنامج كسوق اللي جري عدالة ديد وانا بديد وين الريزن كان جمعة وسوق اللي واي واحد وجان ضد بدن وبرنامج ككحرن وبرنامج كنا كحرن واحد كعذر دارتين ما نت الجمعة وقت هيلي كرين وبرنامج كنا كقيب قل كرين مركا إن شاء الله وحن قرار قادمنا يعنيك يو شغالها برنامج كعدا لديد إنا كدقنا إن شاء الله سبت دا ومالين في عن دوت قدرنا وي فرديان نقفوا اللي بنا دي برنامج وكقيب قل كريا دوت قوي ولا فرديان مركا إن شاء الله انتان برنامج كو قد بين ولا ليال واني السلام يا ميل كستا جوكتين انتا يتاقرتي انتا يتاقرين بواني السلام يا وانا بدي ان شاء الله ما تنوحن اسدول تاغينا محمد عوالو اسدول تاغي دونا حلكو جيسك افريكا وسوتا جيبوتي حلكي وسوتا ايتوبيا حلكي وسوتا ان سيبا غران بورك جيبوتي بورك جيبوتي ايو بورك اليتريا ايتوبيا او كولا غورغورمتاي اسماعيل عمر جلي حكومه ديسين بورك جيبوتي اي سيان وقتين لجوج اسماعيل عمر جلي كديدي ان ميسا كاله isaga uma oolin aqligiisana marna ma gelin Ethiopia iyo inay heshiin doonto aan Eritrea taa waxa falqeyn doona suqrax badan maxamed awale iyo shaqalihi aan yemenka yimiday yamaanidi waxay qabsadeen economy-ga Djibouti meel kasta ka qabsadeen qof reer Djibouti oo ciisi aan far shaqada ma qoran oo Romi iyo Ahmar iyo Qurun iyo waxa ay qoran insha Allah waxana waa macneyn doona aan kadibna waxaan doonayaa dadka inaan u sheego walaalayaal aan barnaamij waliba aan sameeyo ama barnaamij waliba aan duubo markaan duubo isagoo YouTube ayaan ka dhigaa reasonkan YouTube uga dhigana waxa jira dad waaweyn oo aanigu xidhan oo WhatsApp lahayn oo lahayn maxay Facebook oo YouTube ka daawada marka YouTube kaygu waa Nabadi TV aan subscribe ii sameeyaa Nabadi TV kuwa badan oo Nabadi da jira kuwa badan oo iga hela jira profile ka Facebook go profile ka YouTube go magacayga dhigtay ma kaga go Nabadi TV ana ku tasuur aanu Murad sita amba Sir Rahmal ku yaqaanaan ana oo kiyala sita marka ka wafaa wa YouTube kagi subscribe sameeya sa barnaamijka wala socotiin insha Allah imi kana waxaan Muhammad Awal soo qaban waxaan doonaa inaan leeshego baryahan adaa du fursateen jaamac cilmi oo ki oo wasiirka caafimaadka ii erinayaan dad badan ba erinaya arintan waxa ka dambay walaalayo Rejibutun ma waa Cali Cabdi Farax inatiisa degmada Layda waa tii aan ii sheegay $100,000 qaadatay Snoop Dogg la soo tumatay iyo ku walaalkeeda oo qadarxayd walaashay Nadir Saarno oo qaba marka ayuu dhima shaqadii aabahood u qabanayay umbay bedileen aabahood ba Ismaaciil Umar Geel markuu waa shabde kabineega Ismaaciil Umar Geel alkooliga dumar ku keenay jiray dumar ku keenay jiray Cali Cabdi Farax Ismaaciil Umar Geel oo aqwal kooliga Ismaaciil Umar Geel marka shaqadii waxay qabsadeen inuu ka shaqadii aabahood fatalimadi umbay inatiisuna qaadatay degmo in ay qaadatayna inay walaalkeed marka taa waxaan ii cadeynayaa anigu dad badan oo codad ii soo gudbiya jira
ma gabar baa codii soo gudbisay ballanba ka qaaday codka inaan soo sii deynayo mana soo sii deynayo ma waxay lahayd ku waxaa jira EOG doit partir oo faransiiska degan waa sacad moose waxay jaamac cilmi cukiye iyo naadeerkiya wax sidaaya waxay lahayd jaamac cilmi cukiye kaa ayaa ku soo qoray dhagarqabe maxamed jaamac kani shan baa dhaadheer le geerise ka yimday ayuu ku soo qoray kaabaa qaniinay kadib wareeba wareeba saaba jaamac cilmi cukiye gabadha looga furay marka waxa oo dhan ma doona inaan sii macneeyo sii gudagalo ninkii ka naxay oo ka nax jaamac cilmi cukiye waa nin ciisa waa nin sacad muusa dalka jabuutina madaxweyne uu ka noqon karaya isaguna tolkii baa lagu diray wali dambi badan ma gelin waxa ku waajiba inaa tira tolkayo iga raalaada ciisoonba wax ku tahay bilaa ciise waxba ma tihid xataa reerkaaga waxba kuma tihid tolkaaba wax ku tahay taa kuma sii dheeraan oo ku gudbaya aqooyaan maxamed cawaale ayaan soo qabanayaa ma arkayo weli maxamed cawaale ma arkayo hadduu arkayo bal ha ii soo diro isoo dir maxay ahaydeen kamerada isoo dir maxamed adiga darkiisa aanu kuma arkayo ilaa maaminka kuma jeedo isoo dir bal kamerada kuma jeedo kuma arkayo walaalayo si shar garee maxamed cawaalan soo qabanaya waxa ay wax ka badan isaga ka heli doonaa duu ilaahay dhaaf hadii maxamed yarkiisa waad ku jirtaa waan ku arkay aan ku jeedaa kamerada isoo diro anigu kama arkayo Okay, what? How you accept the grey? Accept the grey? Accept the grey? One of them is Muhammad Awala Walala, who is so common again. One of them is accept the grey, Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam, Muhammad. Kusur do, Marsad Dahad, Mar Afrad, Mar Shanat, Barnamish Kadal Adid, Wana Badid. MashaAllah. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are Abdi Tahliil waa hees yaro cajiib ah oo jecelahay dadkana inay ogaadaan ujeedadeeda anagu fikradeedu ma dhiibeyna siyaasad xumada iyo dhibaatada gobolka ka socda umbaan maaratay dhalinayda bal heesta ay igu soo celi isugay inta aan share gareeyo walaalayna waxaan ka codsanayaa walaalayaal share gareeya aad u share gareeya Ah, kusoo celi. Weedamiye takodi way akhi elban sedaliya. Weedamiye takodi way akhi elban sedaliya. Mahadi mala dali shay mala madaure dali shay mahadi mala dali shay mala madaure dali shay dali dai hafis ya dawan dali dai mawada dami tarba dali dai wa dali dai hafis ya dawan dali dai mawada dami tarba dali dai Adu dali shadali shadine no adu dali shay adu dali shadali shadine no adu dali shay Adu dali shadali shadine no adu dali shay Wadada dambalka Kusoo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat Bismillahi rrahmani rrahim waxaan rajaynayaa nabadiid ina dhamaan sifadkaygu waa okay baa maleeya maanta bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay ba mahadle walaalayaal horta ku soo dhawaada barnaamij waraagsan baa noo soo diyaariyay toddobaadka sida aad nooga baratay toddobaadkii maalin ba laba maalmood sidoo waqtigu nagu simo inaan walaalayaal wixii wadaqadeena ka socda iyo dhibaatooyinka ka socota iyo dalalkeeni wanaagsanaa ee fiicnaa amba ahaatay jamhuuriyadda Jabuuti amba ahaatay dalkeeni Soomaaliyeed amba ahaato dalkeeni Somalia City horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa rune ujeedadeedu wax weeyaan in baa maqalay waanda inta maqaru maanu dhaleelaya barbaarta horta inteedu suqtay
inteedu way dhammaysay. Waxaan bas uga digayaan walaalahay in ay midda ay sameeyaan walaalahay, waxaan doonayaa in ay iska ilaaliyaan iminka farsamada loo maleegayo, weliba khaasi ahaan cabdi aabi axmed oo u aamusay isagoo weliba gobolka sidaamo la yidhaahdo u tegay markay yidhaahdeen waan go-aynaa kiril cusub baan anaguna rabnaa inaan noqonno, wuxuu ka yidhi war inigoo ilaa muqdisho ayni bannaan tahay maxaad iskugu koobaysiin maqsi quruu ka yidhi barbaarta haddii maanta kililka keena annaga ma jirto kililka city dhibaato u keena maahine, waxaan anu maanta ku codsan lahaa inay ku dhawaaqaan inay kililka shanaad ay ka go-aan, waayo cabdi iley meesha waa lagu hayaa markii dhaweetu addisaabo ku noqonoqonayay nimanka tigreega uu shaqeynay waa kii cisho dhaweeta ooye lahaa madaxa rasaas laygaga hayay ninkaabaan u shaqeynaya ninkaabaa yahandadaya waa beentiisa waa bahal khaayina dadkaaga nin khayr kaaya hadduu ku yidhi allah miyaad laynay waa naga tag baad oran ila dadkaagii oo dhan baad ku duursan tahay iminkana oromadii caabi axmed buu kasoo qaatay dhiil uu yidhi aniga haddaad faraha iga qaadaan kuwan anaa u xeeraya marka waxba walaalayaa inima soo socdaan reer city baan la hadlayaa iyo weliba dadka walaalaheena dulmadiidka ee la shaqaynaya ee maanta la walaaloobay waa inaad farsamo kale keentiin, waa inaad markaad samayn wax samaynaysiin plan a iyo b waa inaad haysatiin, plaankaagu waa inuu istaraatiijiyad qoran oo cad. waxaanan aad iyo aad maaragtay anugu hambalyeynayaa odayga buux buux xuseen laxdil waa oday adeerkeen aad u aqaano, bal eega dhaqanka ciisaa walaalayaal oday yaroo sample weeyaan waa very simple, faanfaan ma leh, isla weynin ma leh, oday yaroo baadiyaa la boodaa, oday yari dhowr iyo lixdankii yurush wax ka dhigan jiray master degree economy buu haystaa, maasha allah economy economics buu haystaa master degree, waa economics weyn odaygaas. wuxuu haysan jiray soomaaliya meesha raashika kaydka la yidhaha dowladdii maxamed siyaad barre yuu ka haan jiray maareeyo waa director jabuutina markay calanka qaadatay baa yaa la keenay jabuuti, wuxuu jabuutina ka ahaa director de onag la odhan jiray ciddii xasuusanaysa xasuusanaysa marka madaxweyne ismaaciil cumar geele oo ku magac dheer alabore ayaa burburiyay xafiiska, xafiiskaasi waxay ahayd dowladda jabuuti baa raashin ka soo iibin jirtay sida ay sixir bararka u ilaaliso dowladdii xasan guuleed baa samayn jirtay sixir bararka si dadka looga ilaaliyo, waxayna ku shaqa lahaayeen inay raashinka soo iibiyaan ay ka iibiyaan maaragtay bayac musharada si ayna ay dhaqaalaha ay dadka maaragtay sixir barar ugu sameyn. waa inigii arkayna dee oday yaro iska sampla si yaroo maaragtay degan ula hadlayay maalintiina la hadlayeela war kaco iska celiya qayrkiin iska celiyo kaco waanin xasuuqaya iska dhaba lahaa taa xaggaa baan kaga baxayaa barbaartase waxaan ugu baaqayaa gobol kililka shanaad waxba iniima yaalin, waqtiga unbaa inaga lumaysiin, nacaybo iyo xumaan unbaa inagaga hor imanaysa maaragtay soomaalida aad ka kala qaadaysiin, waayo soomaalidu soomaalinimada markay ku shaqaysanayaan unbay isticmaalaan ma yaqaaniin walaaltinimada soomaalida ma isticmaalaan, waayo city wixii baa gacanta uga soo galay way wareejiyeen waxa u dhiba iyagoo jigjigay la tegeen laakiin iyagu taa ma fahansano waa ka xumay. waxaan ka xumahay xasuuqan maanta iminka ka socota etoobiya ka socda ee weliba oromadu ay u geysanayso dadka soomaalida khaas ahaan gobollada booyaale iyo agaageegiyo iyo xitaa maarata maais ay weliba isku kaashadeen hawiyaha iyo ciisu ay iska celiyeen ay weliba dad badan ka laayeen maaisa meesha leedhaa. waxaan walaalayaal aan ugu baaqayaa weliba aan ugu baaqayaa dadka oromada ee af soomaaliga yaqaana war dadkiina la hadla, waxaan waa fool xumo haddaad leedihiin ku sano iyo laba kun oo sano ka hor anaa lahaa jira dhukan iminka aan kugu xasuuqoo kaa qaadani waxaad qaadaysiin baa iska yara nacaybo iyo xumaan iyo dagaal anaad u baahnayn labadiina qoomiyadoodba xamashida iyo tigreegaba waxaad u haan jirteen mataqaanaa islaif oo kale inala dhaqmi jireen weliba inigu khaasahaan oromada
maanta intaad iskaashin lahaydeen oo dadka walaalihiina aad iskaashan lahaydeen ood wax wala qabsan lahaydeen inaad kuwiina ugu liita ee maaragtay jahliga ilaa qof maaragtay mashayti wata ee qof bini-aadana ku gowrgowracaya waa xawayaan, xawayaan kama dhaamo. Weliba waxaan la hadlayaa Johar, ninka telefishinka Minneapolis ku leh, haddii aad u macnayn kartiinna u macneeya dadkan la hadlo joojiya, joojiya hadhow toole god ha qodin baa la yidhaha, haddaad qodin ahna dheereen adi ku dhici doontaana mooye. Aabi Axmedna waxaan leeyahay waxba ha isdhigatirin, annaga ha noo munaafiqaynin. Stop trying to play hypocrisy, don't be a hypocrite. I'm addressing directly Mr. or Prime Minister of Abiy Ahmed of Ethiopia. Stop this massacre, this genocide against the Somalis, especially the Oromos. You are Oromo, and I know you don't like Muslims. You are a Pentecoste. I know, but that's your problem. If you want to govern Ethiopia, you cannot rule, but you will govern. If you want to govern your Ethiopia, stop this massacre. Stop this massacre. This is a message straight from Nabadi TV. Assalamu alaikum. Walaalayaal, barka waxaan u soo noqonaynaa barnaamijkii aan noogu talagalay maanta. Walaalayaal, horta waxaan doonayaa inaan iska saxo maalintii daweyte aan inii sheegayay odayga guhaad la yidhaahdo Axmed Maxamed Liibaan ee warqadaha maaragtay tolkii ugu geeyey Gabiile iyo Hargeysa. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ayuu ahaa Maxamuud Xarbi dowladdiisii, allaha u naxariistee dowladdii daakhiliga la odhan jiray, oo uu ka ahaa Maxamuud Xarbi madaxweyne ku-xigaa la odhan jiray, waayo guverneerka amba governeerka yaa ahaan jiray madaxweynaha. Marka guhaad waagaa buu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha, sidaa daraaddeed baad xasan guule dowladihiisii wasiirka beeraha unuga dhigi jiray, because wuu ka ilaalin jiray waxyaalo badan oo wuxuu ku sameeyey iminka ay maaragtay marwada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geella ay sameynaysa iminka xafiiska uga furtay Hargeysa. Taas xaggaa baan kaga baxayaa, taasaan ku xasuusinayaa. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal oo dadka reer Jibuuti doonaya inaan u sheego, diyaar u noqda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 90% buu taksiga shaqaalaha reer Jibuuti kusoo rogi doonaa. Shaqaalaha reer Jibuuti, xitaa ciidanka booliiska, militeerka, jandarmeriga, gaar rebilikaaga, walaalayaal, ofiisyada iyaga waxba taabanayaan ofiisarada, because iyagu waa rag, aqaladoodu waa bilaash, iskooladu waa u bilaash, maaragtay kooraanku, biyaha, telefoonada, baawuraday wataan, gaasaska, waxoo dhan waa u wala bilaash. Iniga weya waxa 90% inaga xitaa weliba mashaaradiinii waxba ahayn sixirbararka dalka Jibuuti iyo nolosha ku jirta ku taala meesha, nolosha ka taaleed aad ogtihiin. Inigay kolkaa dhibaatadaas inay taaban doontaa ogaada. Waxaana taa loo sameynayaa walaalayaal, wuxuu u sameynayaa lacagtii taxka, lacagtii amaahda ay shiinuhu ku lahaayeen, waxay bilaabmaysaa inay bilaabaan ay bixiyaan waa 2019 sanadka soo socota. Lacag badan buu shiinuhu amaahiyey, maanta waa kuwa ku fashilmeen xitaa tareenkii ilaa lacagta intaa leeg la geliyey. Inkastay 70% Ethiopia iyadu amaahda gashay, waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waata Eritrea ay ugu wareegayaan, haddii toos sidaa ay iminka ay bilaabato ay ugu bilaabato, Jibuuti dhaqaale xumo xooga taabanaya. Laakiin waxa nasiib daraa 20 sano yaa maanta laka soo xigtaa maalintay Ethiopia iyo Eritrea isku dhifteen 1998 iyo 1999. Maantana waa 2018, waa 2018. Waxayna dagaalka bilaabeen 1998. De walaalayaal, waxay isweydiin 20 sano xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelo madaxda ka yahay, tumasho iyo barbaad iyo reero la isku geegeeyo, dad la isku dirdiro, iyo qoys yaro ciyaal yar iyo kuwa ay ubadkoogu ay qabaan lacagyo la boobayay, wax balaan ahaba yaraatay oo dhaqaalaa ay yidhaahdeen baritoole haddii ay maaragtay Ethiopia Eritrea heshiiso maxaa noo yaala, oo wax balaan oo dhaqaale
oon kaga kaaftoobayno maxaa jira maxaa noo bannaan waxbaa walaalayaa iminka baaniig bay ku jiraan baa lagu leeyay way fajacsan yihiin waa iniga arkay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda ee maxamuud yuusuf baa laydhaa rumalaynaya waaolba meeluu cararaya ha xitaa safiirka jabuuti ee u fadhiya safaaradda maraykanka fadhiya warqad buu u n t u qoray dhawaan u qoray oonaynaa oo koobiig aan helay ilaa u n t waxyaale jira information waxaa jira freedom of information active ay u n tuna leeyihiin oo informaasiyoyada qaarkood waxaana secret ahayn waa la helaa warqaddaasuu kaleeyahay eritrean heshiisiya intii hore ethiopia ay u adeegayeen ethiopia ku odhan jirtay hala hadlina ethiopia u adkeeya ethiopia danteedii ku dhammaysatay laakiin iyagu ethiopia marka ayagu danteedii ay gaadhay walaalayaal iyadu way la heshiisay iminka waa ka maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti iyo ilyas muusedo waalaan jecelahay sawir maantadanba la ii soo tuuray aabi axmed prime ministerka ethiopia ugu tegeen addisaaba aabi axmed haddeertoon uu nabadidinii sheegayay markuu haddeertoon arrinka aad ka hadlaysay markii uu u tegay uu la kulmay madaxweyne ismaaciil cumar geele oo ku magac dheer aala boore wuxuu weydiistay aabi axmed inuu boorka jabuuti oo uu ethiopia siiyo boorkii hore ee jabuuti inuu ethiopia ku wareejiyo ismaaciil cumar geele iminka ahaan baaladiibaa yaa lagu soo tuurtuuraya inkastoon xitaan iska baktiyay messengerkaygii waan xidhay haddana kuwo kaloo badan baa meelaha isaga usoo galgalayaan ma garanayo messengerka waa ka way bilaabeen gabo waxay walaalayaal maaragtay uu ka yidhi boorkii hore jabuuti anaga kirayn nc boorka jabuuti waxay doonayaan inay ka dhigtaan waa dikadii hore boorkii horean sheegaya waxay doonayaan inay ka dhigtaan maaraaga iminka ay samaynayaan amba maaragtay ciidanka badda inay xaggaa base ka dhigtaan inay maraakiibtoodao dhan xaggaa kusoo dejistaan inay cid meel kale ay waxba maaragtay ay u doonanin laakiin boorka jabuuti ay bilaash ku helaan ay noqoto sida safaaradda ethiopia oo kale dhul ay ethiopia waxaa annaga maqal lagu ah inuu madaxweyne ismaaciil cumar geele uu ka yidhi ma dalka doon dad shacabka doonseena igu kacisay shacabku igu kacayaan waddanka waa layga saaray aniga reerkayga iyo umadkaygu nabadgelyo kuma helayno intii sidii kalaba lay haystaa ma samaynayuu ka yidhi taa iga daba igu adag tahay laakiin iminka waxa ay la leeyahay maadaama oo ethiopia ay maaragtay ay eritrea heshiiyeen ay casab u wareegayaan waxaa soo harana musawac ay maaragtay kala soo degayaan khaasahaan casab sidaan maalintii horeba aan si fiican detail uga sheekeeyey aan uga hadlay infrastructureku orari inuu jiro infrastructureka loo baahan yahay oo weligeedba ethiopia isticmaalaysay waxaa iminka laga cabsi qabaa oo iminka maantadanba xitaa igu soo gaaray warar hoosaaneed inuu arrinkii uu aabi axmed ka diiday ismaaciil cumar geele inuu doonayo inuu tii yidhaahdo eritrea naga daa wixii aan percentage amba percentage kolkii horeba xaggani nii mar yahay nii maraan dikadii baan ku siinay oo noqonaysaa dhul ay ethiopia leedahay dikada ethiopia leedahay shacabka reer jabuutow si fiican uma dhegaysa waxa niga leh dekadaasi wax ethiopiaan unbaa ka shaqayn doona dad ethiopiana weliba oromadu iminka waxay soo gashay oromadu iminka waxay noqotay poland bay noqotay inyo europeangii bay soo gashay inyo europeaga ethiopia wuxuu ahaa axmaarka iyo tigreega un bay ahan jireen markii dambena waxaa isbedelay tigreega iyo axmaarka maaragtay liberaalka iminka oromadii waxay soo gashay eliidkii iyagu iminka shaqada way ka qayb geli doonaan qof shaksiyo reer jabuutiya boorka jabuuti ma garamari doono xitaa ciidan ethiopiana ilaalin doona hadday taas u mariyo shacabka reer jabuuti oo dhegaysta la socda ha noqonina mataqaana markay ushi gosha lagu geliyo un annagu waxaan u hadlaynaa intaay oo dhan iniga inaan nii digno weeyaan waxaan intaay oo dhan
aan u ceebayno waxyaalihii oon dabagal u sameyno waxay oo dhan ee wixi alla wixii dhacayo dhanba u dabagalo walaalayaal, waa iniga si ayniga digno. Dad saaxiibada xitaa waxay yihiin war dadka reer Jibuuti waad ku daani, laakiin mid bayna faasaleyn. Iyagu waxay sheegeen qof kasta oo ila hadlaya inta la faci uu isagu ka hadlaya amba iyadu ka hadlaysaa, inta ay isku da'yihiin, inta ay jarray isku jarayshi yihiin ay isku jarraasho, laakiin waxay iloobeen dhalinyarta soo kacaysa yaan anagu la hadlaynaa jarayshiniga soo kacay, because iyaga weeyaan avenirku iyaga, futureka dalku waa iyaga, iyagaa ku nool dalkii, dhibaatadu iyagay haysataa. Marka walaalayaal, waxay niga digaynaa waata waxaan se anu maanta odhan lahaa mudane Ismaaciil Cumar Geele oon toos rabaa inaan ula hadlo mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kuu sheego inaad iska yelyeelaysidii in kale ma garanayo, laakiin waxaan hubaa inaad iska yelyeelaysid, because nin hurda waa la toosin karaa bay tiraa Soomaalidu, ninse iska yelyeelaya lama toosi karo. Hadday kaa daacad tahay lacagtaa aad doonaysid boqolkiiba toban shaqaalaha reer Jibuuti ee ciidanka doonaysid tiyo sidii kaleba cunaha hadaysid ay weliba bixiyaan tii mataqaanaa patriotiga cashuuraadkii caadiga tii kale ee mataqaanaa waqfiga xitaa aad kaga qaadid beenbeen tukolo toban dolar boqolkiiba tobana oo noloshi aad ognahay ay ku jirto. Dad shaqaalaha reer Jibuuti dhulkaad la galaysaa, dadka laguma dul socdona. Hadday dalkooga ay ka naxayaan ay leeyihiin haddaan kacno dhulkaaba naga baabeey, oo markay guux yaraad maqashina talefika Jibuuti ka soo gelisay Soomaaliya oo isbaabeysay, naam sidaabaad noqonaysiin. Waxaan toos waan kugu hadlayaa, waxaan doonayaa waxaan maanta waqtiga aad joogtid weli ma fahansanid, waqti indhaha la furtay information technology, waqti waxaa la joogaa global village, adduyadu ka u yarba maanta waxaad samaynaysid fahmaya. Waxaan laakiin aan u tanaan ku siin lahaa toos baan adig kuula hadlayaa mudane madaxweyne, haddaad imaqlaysid waanan ogahay in lagu keeno ay sirdoonkaaga kuu keenaan cajaladahayaga oon aad si fiican dagtaa kuwa dowladdaada yaa noo sheegta. Waan ognahay iminkadan bay ku jiraanayna daawanayaan, waa iyagana kusoo dhawaadaan leenahay qaar baan xitaa magacdooda arkaya. Waxaan leeyahay maaragtay soo dhawaada walaalayaal oo sheef kale u tabiya ha dhegaysto, waayo annagu wanaagga dadkayaga iyo dalkayaga iyo dad iyo ummaddayda umar anagu ka hadlaynaa oon ka naxaynaa, mayna ka wanaagsanayn iyaga inta aad dul dhigaysid boqolkiiba toban, mayna ka wanaagsanayn lacagtii aad dalka ka xadeen oo dhan dowladdaadu oo ay ka wala xadeen ee la boobay ee amaahda beenbeenta aad ku qaadateen, mayna ka wanaagsana inaad boqolkiiba kontob soo celiyaad ka tiraha kontobba haiska haystaanba, boqolkiiba kontobba soo celiya inaad ka tiraadi waa kow. Lacagta xaggaad ka keenaysid baan kuu sheegayaa, aad amaahda ku bilaabaysid inta dadka reer Jibuuti aad mishaaradooda ugu tegaysid. Laba, mayna ka fiicnayn qof kastoo dalka Jibuuti ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado ama sargaal ahaado dalka Jibuuti u shaqeeyo dhan ee booba waxay leeyihin ka u yari saddex aqal buu leeyahay: Harbuus, Gabood Sayn, Gabood Kaad. Intoo dhanba walaalayaal waxaa ay yidhaahdeen kay galaan maahine, gebigoo dhanba waxay ka wala dhigaan inay iyagu galaan si looga qaadin cashuur, waayo xeerku waxa weeye qofku markuu aqalka uu leeyahay isagu u degan yahay cashuur sidaa u badan, markuu kareeyo yaa cashuur badan laga qaadaa oo la yidhaahdo property taxes la yidhaahdo, waxa weeyaan waa ambo foosiyarka la yidhaah. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan madaxweyne aan ku yidhaahdo iyaga ka qaad lacagta aqalada ay dhisteen ee beenbeentay gaalo cid kastaba ay ka kareeyaan ku shaqaystaan, dee kuwa cashuuraadka ka qaad. Waxaad samaysaa kuwa aad siyaasadeed u karbaashaysa doonaysa inaad ku wariyatid unbaad ku soo saartaa intaasoo sana cashuur ma bixina tiraa, kuwaasaa ina xaggaasi lacag ka soo baxaysaa ee dadka faraha ka qaad. Waxaan kaloon u galaynaa iminka walaalayaal, tii Soomaaliya mana igna tii Soomaaliya beebeenta lagahaye dadka mayar dhegaysiinaa tusna ee beesha ciise waa arin fiican. Yes, waana ka faalloon doonaa iyagana, waa runtaada dadkan si tusi ee beesha ciise
يسو أقول لك oo iska soo ururiyay bulshada ku nool gobolka Sanaal ayaa waxaa gudoonsiiyay isla markaasina ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Sanaal wasiirka wasaaradda gaashaaniga ah taliska ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana deeqdan soo ururiyay bulshadaasi waxaana ugu horreyn halkaas ka warbixiyay gudoomiyaha gobolka Sanaal oo gaarsiinno deeqan ku keenay ummadii gobolka Sanaal runtii deeqan way ka duwan tahay deeqaha kale waxa ay ka timid gobol saddex gudoon yaman jamhuuriyadda iyo Itoobiya xuduudda maanta aanu caawinaynaa een waxu diraynaana waa xuduuddii afraad ee soomaaliya waxay noqotay markaa lagama maarmaan in loo yacdo laga soo caawiyo dukara waxa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaal xoolahaas oo dhan 626 neef oo adhiya 150 kiish oo bariis ah 500 oo kiish oo miraha iyo 12 geel ayaan ku wareejinaynaa xoolahaas oo ay ugu deeqeen dadkii Sanaal joogay ciidankooda dukaanada jooga waxa iyaduna halkaasi ka hadashay isir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland Marwo Yuur Baabiib waxaan leeyahay Sanaal maanta maxamed inta walaalayaal bal arinka ay bal arinka arinka bal waxaad doonayna wax ka yiraahdo bal adiguna bal waa ku dayna soco bal anigu arinka iga qosliye xalay maadaama waqti dambe sheekaysanaynay waxaan la hadlay dadkii deganaa Sayla iyo Lughaye oo dadkeenii oo Ciisa arinta waxba kama jireen arinta waa been tani inay saartaan ka filaatani wasiirada xamnaanada ku xigeenka iyo odagan odaga caloosh weyn la wareegay dib aan dowladda Jabuuti ayaa waxaan oo dhan soo ururisay oo keentay waxay yidhaan Ciise dhinaca degan Sayla iyo Lughaye dadkeenii baa daayeer ugu ekaaday Sayla toqoshi iyo Lughaye iyo daayeer u ekaado bila raashin ay ku amaansiino haddaan waxaysanna ku amaan u geyno masaakiinta gaajadu lays marka arrintan waa arrin barabagandana waxa la tusay Ciisuuna inuu gargaaray dagaalka toqorroq inuu Ciisuu gargaaray oo waxa iska soo ururiyay ma inta hadalka kuu deyn anu dadka waxaan u sheegayaa toqorroq degan siiba hartiga annagu ninkan ila jirnaa ragal uma jirno waxaana wax naga galay haba yaraatee ma jiro annagu jeegan uma helinayno aad iyo aad ku socda maxmed waxa weeye horta arrinkaasi waxa iga qosliyay boqol jeer baan ku celinaynaa wani jeegaantu maaragtay khaasaan weliba maaragtay isaaqa inta u badiya siyaasadda kuma fiicno siyaasadda ma yaqaaniin bal eeg dad idinoo masaakiinoo abaari googoysay oo wax loo ururinayay oo iyagoo abaartii ay laysay ilaahay qadarkii daad soo qaaday wixii u harayna ka wala qaaday iyagaaba u baahan xoolaha inta laga xaga yaliy ma geedahay dul joogay markuu daad ku qaaday ma geedaha iyagu dul fadhiyeen arigu iyo geelu xagay joogay fankay ku ficanwaxaasaad sheegto ujeedada uga dalay waxa weeyaan inay dadka soomaalida ka dhaadhiciyaan ciisihiina dagaalka uuna taageeraya oo tuqaraq iyay nacab nagu taageerayaan waa been weyaan waxa masaakiinkani hadday ila xoolaha intaa laga haystaanba maba gaajoodeenba warta waad ku mahadsan tahay waxyaalaha annaga maaragtay barnaamijkeenu kaga gadisay barnaamijyada kale wax facti aan soo dhignaa propaganda ma soo dhigno waa adigaiba ka das journalism journalistka saasaa lagu gartaa factigu raadiyaa maaha maaragtay waa la yiri uun maaha waa inaad warku meesha uu ka qulusan yahay waa la taabta waa la soo taabtaa waad ku mahadsan tahay waxaan ku odhan lahaa good job waayo annagu mar walba wixii jira caddayn waan soo saarnaa waxa kaloo noo caddayna cishadii dhoweyteen ka hadlaynay dubay waxa ay ka qaada waxay ashkataysay shiin articalka waxaad gashii walaalayaal walada la yidhaha press tv ee iraaniyaanka ayaa soo qortay xitaa shiinaha waxay ay iminka dubay ay ku ashkataynaysaa ay ku world trade organizationka waxayna ugu organisay waxayna leedahay contragaygii waa xoog baa laygaga jebiyey dowladda Jabuuti ku jebisay aniga free zonka ilaa iminka ku shaqa leh ama sovranshka inaad inagu soo gashiin maaha way ashkataynaysaase meesha isla mari doona ilaah baa garanaya laakiin wixii cishadii horaan ka hadlay lahaa kambaniyada imanayo dhan ee shiinaha ay wataan dubay way ashkataynaysaa walaalayaal artikalada xitaa dad badan oo saaxiibadeen xitaa messengerka ugu diray oo nin saaxiibka xitaa wuxuu igala wali waxaan iniga barnaamijkiina ku jecelahay waxaad ka hadashiin waa wax caddayn oo jira
dee journalismku waa kaabaan ka yiri because haddaad journalism aad sameynaysid wuxuu ku fiican yahay maanta technologigan freega ah ee nooga dhigay maaragtay dadka soomaalida u dhib yareeya inay codkooga dhiibtaan dadkooga u hadlaan haddana wax kastaba waxay leeyihiin dee side effect bay leeyihiin effet secondaire faransiiska la yidhaha qofa siduu u fahmo waayo kuwa propaganda iska daadiyaa jira waxay doorakadan annagu waa naga mamnuuc because markaad samaynaysid bulsho aad samaynaysid journalism wax la taaban karo inaad ka hadashaan walaalayaal waxaan kaloo doonayaa walaalayaal intaanan iloobin inaan ka hadlo oo ka naxay waxa weeyaan waxaa dad maaragtay waxaa jira reer jabuutiyo macaarida inaaban odhanba isku sheega waayo qaar badan ba iga yidhahdo waana xaqirtaa waxay kaa nima xaqirayo isku sheega waxayna yidhaha qofku markuuna garanaynba mas-uuliyaddiisa waad isku sheegaysaa ude laba eray laba arrin oo weyn baa jabuuti ka dhacay oo ah xafiis laga furay hargeysa oo warqadihii jabuuti dhalashadii beebeel lagu siinayo waa kow waxaa kaloo ka dhacay oromada intaa leeg ee dalka sida usoo gashay nin ka hadlay oo yidhi war waxani waa qalad ma jiro xataa waxaan la yaabay iga raalaw xataa waxaan la yaabay ninkii qurahay ee dadka u hadlayey xataa abdiraxmaan taysi arrintaa kama hadla wuu baqay aad buu baqay anigu waan wala hadalayba inuu ka cabsanayo ma garanayo inuu wuxuu ujeedadiisa ta ma garanayo maya waan ka fiirsadaa maaragtay emotional maaragtay anigu waxaan u arkay xitaa inuu ani shaksiyaani ay waxaan ka yidhi no don't insult me sidaa iskuma dhaqan lakiin oqooni maliyid baan ka yidhi bala degdegin because wuxuuba weliba iga yidhi waxaan ka yidhi ma dadka lugta kusoo galaya ee lala hadlaynin inaad ka hadashin waynaad dadka u hadashiin because eg markaad siyaasitee doonaysa adi in lagu doorto war waddankiiba haddii political landscapekiiba lagaa bedilo dadkaagii ilay kuu votaynay majoritiga ahaa ama ciise ahaadan ama cafar ahaadan markaa minorite laga dhigo adigu sideed markaa wax u helay iyaa kuu codaynaya bal jahilnimada intaa leeg daawada walaalayaal bal eega jahliga intaa leeg qofka anigu qofba horta anigu uma xidhni nabadidna cidna uma xidhno annagu shacabka danta shacabkan anagu joognaa qofku shacabka dantiisa danta shacabka hadduu ka hadli waayo uu danayn waayo uu u hadli waayo ilanaag qofka bilaadanku saddex waxun wax ku qaban karaa iide iga dhow ama ii dhiib annagu waan u hadlaynaa waayo dadkani marka aan soo baxaya aniga waxay iga ballan ahayd dadkan wax kale xoolo badan ma haysto dhaqaalo ma haysto badan oo ina booroo kaliya haystaan dee haddaan maba hadla hadalka oman yarayn lahaaboo gacanteeda wax ugu qaban lahaa waxaas yidhi u hadalun dadka la dhibaateynayo la gumaadayo waxaa markaan tegay city aan fajacay markaan tegay saylac lugaya isteed aan yaabay jabuuti oon joogaan arkay dadka sida loo galayo yaa yidhi waxa wanaagsan adigoo u hadla meeshay dooraa kugu gaadho wax kastaana noo proposeyo waad ogtahay nabadid waan ka diinna anagu canadathas why maanta waxaan canadan joognay hunguriga africa la ilaha soco waa iimaan darro qofka adigoo iska xibaled waa adiga iminka imikadaad arka shaqaad ku jirtaa kaamka waxaad ku jirtaa gobolka alberta adigaa shaqaysanayo haddana halkii saacadeed ee cuntay lahayd ee breggaagii yaa dadka siinaysa naftaada u horaysa laakiin taariikhda ku sixi doonta ilaahay hortii xasuuso nabadidow maxamuud xarbiba naftiisa saabu ugu horay gaashaamaale saabu ugu horay gaashaale saabu ugu horay cumar cilmi khayro maanta xitaa fadhiya saabu naftiisa ugu horay waqtigiisa ugu horay moogsoonta iminka cumar cilmi khayre hadduu doonaya hele helo durbaankuu tubi lahaa aqallo waaweyn buu dhisan lahaa marka qofka dadka bil aadanka waxay iloobaan kuwii noloshooda u horay waxay xasuustaan ay ku faanaan kuwa lacagta iyaga ka dhacee ku faana dib jirkan ismaaciil margelo kaliya yay ku faanaan hadda lacagtiina dibadda wala dhigtay ubadkiisii buu u dhigay ubadkiisii buu beri toolay hadda gaaradaa ka qaadan doontana waad arki doontaa marka hadduu meesha tiisa maalintay timaado amba hadduu ka tego gaalada ka qaadan doonta waa lagala wareegi doonaa ilaa isagaa ka dhibanaya mogsoonta marka walaalaya waxaan doonayaa inaan idhaahdo nimankaasi labadaa arrimood waa muhiim labadaa arrimood
oromadaasi oo dadka sa ugu soo badan imika sida aad sheegaysay yamantii deganayd yaman qofkii jabuuti wala garanaya dadkii jabuuti imika dhowaan tegay amba imika kasoo noqday dhaqaalihii oo dhan bay dhuka geliyeen ee jabuuti ay wala haystaan kaaga daran oromadii iyo dadkii ajaanibkay qorayaan dhalinyarta reer jabuuti waa inigaa arkaya mataqaana kolba la kiraysanayo intoo barjo yar la siiyo kolba video laga duba caca dhahaya bareega waa dhalinyartii ubadkii waddanka weeye waana cali cabdi faarax waa dagaal maxamed codad baan hayaa oo gabadh iisoo dirtay gabadh reer jabuuti waa la socdaa saad sheegtad shaqadii abood fataalnimadii abood unbay wadaa dee waa ka nuur nuur uu leeyahay waa wax inaan waqtiga isaga lubana ubanbaane waa inankiisa cali cabdi inankiisa weeyaan waa shaqadii aboodda fataalnimadii waayo kali bay leeyihin kasoo saara aqalka maaragtay oo odagaba ka dambeeya la yidhi oo maaragtay ku diray dhisaanta ku diray oo ninkani waa laga daba shaqaynayay isagu intuu ciisaha ku mashquulsanaa isku dirdirayay dhabarka laga taabanayay yuu maaragtay uu ku jabay meesha isagii ilaahayna isagaa u dhib yaraya annagu qofka shaqaalaha ah ee dalka u shaqaynaya dalka u adeegaya annagu ma doondoono noloshiisa isaga u taala isagii reerkiisa waxa dhex maray iyo waxa isaga u taala ma galayno annagu laakiin annaga waxaan ku dhalilaynaa qofku shaqadiisa uu ku jiro hadduu dadka ku dhibaataynayo taasa markaasaan annagu wala hadlaynaa laakiin noloshiisa isagii reerkiisa hadduu suuq wareegaya haddii kaleba isaga qofka isaga u taala shaksiya waa shaksiyadda iyo v privega ama private life-ka qofka bini-aadamka lama galo wixii ka dhaxeeya isaga iyo ooridiisa lama galo annaga waxaase shaqada balee qaar ba ku raaxaysanaya oo waa sidaabaa samayn oo waa lagaa eriyey waa lagaa qaaday waa lagugu smaxay waxaase annaga looma taalo anyway waxaan examplka usoo qaatay sidaasoo kale la doonayaa baleeg waa dadkii waddanka baabiyey ciyaalkoogii yaa ciyaalkii dalka reer jabuuti dalkii jabuuti oo bilaa shaqaa oo baagamuudda ah waa xagga reer koonfurte oo maaragtay shoomeerina intay barjo siiyaan video ka duubayo hebel cay sidaa dheh sidaa dheh weli waa miniority waa dad miniority a ayaa waxaa wada miniority wargeyso may tagaan oo ka taliyaan miniority de maanta maanta de majority de maanta waa majority weyna daqadda kasoo dhaceen sowta maaragtay harabuus bay kuu fadhidaa ila waa sidaa daraaddeed weyn harabuus bay fadhidaa ma iyadaa timaha iyadaa timaha u fidhaysa iminka meel kastaba sektaar kastaba u fiirso inay majority noqdeen baan kutusaya isaaqo weliba habara walka tolkeeda meel kastaba iminka iyagaa meesha lacag ay taallaba iyagaa loo dhiibo boobaya xitaa federaasiyonkii bay soo galeen midbaaba adigii adiguna informationcod federaasiyonkii isaaq baa qabsaday ruushkii ruushoye ma oye war wax macasinta may hadlaan hadlaan iyagoo jabuuti jooga soo dadka kalaba soo ku hadlaya war doqon iyomahadla ay leeyihiin ya barnaamijka soo gal baan kaa qorayarrinka waa soo gabagabaynayaa waxaan u malaynayaa inaanan ka tegin waxba aan ka tegin laakiin waxaan doonayaa arrinkii hadeeraa taabatay inaan dib ugu yar noqdo dowladda soomaaliya dalka soomaaliyaan doonayaa inaan si fiican aanu dul joogsado oon waxyaalo ka sheego horta anigu nasiib daro farmaajo si aan mooday maaha he's a weak man waa weak anaaba laba waa qof laciif wey wuxuu laciifku yaa kuuinii sheegaya walaalayaal ama islaantu inii aamusan yahay kolkii horeysa waxaan ka nacay qalbi dhagax markii horta uu qaadu iska dhigay inuu warba u hayn ta labaad bal u fiirsada nimanka jeegaantu soomaaliya kaban midnihi bay yidhahdeen markay jeeg soo dhacayaanna way doontaan waa ka faysal cali waraabe oo ilaahow hadday dadku kaaga sheekeeyaan odayaal flsta ku jiri jiray jaabadii jabuuti ee muqdisho fadhi jirtay yaa wallahi iiga sheekeeyan magaciisa aan doonayn inaan ka hadla doonayn meesha hoteelada markuu yimaado faysal cali waraabe waa laga kici jiray dha wallahi lobiga looga carari jiray because fataal buu ahaa oo u fataali jiray maslax siyaad barre dumarka u keeni jiray kiibaa maanta warnio ninku tol fiicanaha kiibaa maanta maaragtay waa envoy baa la yidhaha ma garaysaa waa envoye special kiibaa siyaasad kaaga sheekeynay u dhegeysanaysa nimankii
nimankii jeegaanta yuuba u dooray cali khaliif galeyr yaa lagu soo daray. Waan ka xumahay cali khaliif galeyr odaygaa dhulbahantay, wax ku dhacay ma garanayo. Odaygaa ninka garanayaa garanayaa, Syracuse University buu ka dhigi jiray New York, Syracuse New York yuu ka dhigi jiray jaamacadda, wuxuuna ka dhigi jiray Minneapolis Minnesota. Isaad maanta xagga uu isgaarsiiyey waxaan inuu ka weynaadahay inuu ka ballaadho. Marka aan usoo noqdo shirkan iminka Belgiga ka dhacay waa sadaqadii bay soo dooreen welfarkii ila waxa wadanadeenu waa welfar state, waa etaad maaragtay welfar welfar bay qaataa jeeg welfarka ay soo dooranayeen jaambadii waxay soo dirteen. Marka lacagta ay la siinayo jeeg haya inteediina noogu shubayraan anigu farmaajo haddana ola waryaada ku dhawaaqa inaad Soomaaliya kusoo laamaysiin. Marka ay noqoto lacag la bixinayo inaad maaragtay aad soo yacdiin, waagii dhaweyta xitaa abaaraha 10 milyan oo dollar oo jeegay siiyeen ay dowladda farmaajo siisay. Hubba lagu soo iibsaday iminka hubka tuqaraq lagu dagaalamayo waa lacagtii abaaraha, because meeshan may soo gaadhay saylac lugaysayd waxma soo gaarin, waxma soo gaarin gobolka Baki ee Borno may soo gaadhay, waxma soo gaarin waxma soo gaarin awe oo xaggani sool iyo sanaag abaaraha ku dhacay ma u gurmadeen, may gurmeen lacagtii xaggay martay dee lacagtii walaal yar waxay martay hubbaa lagu iibsaday. Maxay u siinayaan muxuu isaga iyo ninka la yidhaahdo maaragtay ay muxuu ahaa khayre ra-iisul wasaaru, waay ay nimankan oo Soomaaliya annagu kama mid nihin Somaliland wax la leelaa baan nahay leh, waay ay markaa u siinayaan condishinku waa inuu ahaado inay lamid noqdaan bay ahayd Puntland, Jubbaland, maaragtay Galmudug, Galmudug inay lamid noqdaan jubbada hoose, jubbada sare, inay lamid noqdaan bay gobolada Soomaaliya inay waxay doonayaan ay ku cunaan, xaggana wax ka cunaan, xaggana ay ka waxeeyaan, waa qaladee. Marka dalkii Soomaaliya waxaa sii kala durkay waataa intii horeba Jabuuti kala durkisay, waayo Ismaaciil Cumar Gane dalka Soomaaliya wuxuu ku sameeyey. Maanta tani Eritrea ay Ethiopia la heshiisay dalka Soomaaliya, dal Soomaaliyeed haddii dib u soo noqdo xoog leh, ugu yaraan wuxuu ka heli lahaa maaragtay siyaasad xoogan oo iyagana maaragtay Jabuuti la difaacda yuu ka heli lahaa. Laakiin muxuu ka heli nimanka jeegaanta isagiiba masruufaya. Lixdii bilood ee ugu horreysa ee dowladdaani dowlad isku sheega Muuse Biixi ee jeegaanta lacagtan iminka la leeyahay ee shicibka reer Jabuuti 90% la doonay laga qaado dowladdiisu yuu ku masruufayay Ismaaciil Cumar Geeri. Dowladda Muuse Biixi bishaarada waxa bixinaya isaga electionkiiba millions of dollars waxaa laga tiriyey 30 milyan, waa intaan ogno 30 milyan oo US dollar yaa la geliyey electionkiisii beebeed maaragtay garxajiska lagaga boobay. Haddii nimankaasi uu oran lahaa war Soomaaliya ka mid noqda anigaha wararinina bank buu u geeyey, warshadoo loo dhisay, wax kastaa loo dhisay, sida iminka maaragtay ay suudka usoo xidhanayeen orod ay Brixel ugu yimaadeen. Wallaahi Muqdisho raggaa ka arki lahay Muuse Biixi iyo cadarkiila weel sito oo la wara Muqdisho dhex wareegay. Wallaahi been ku bashay, war maxaa soo dhacay orale war yareen war dabara u qaybtayadii. Laakiin iminka ninka baa ayaa lacag ku wada, waayo islaantiiba ninkan haysata keer kale ila lacagtu aqalka harabuus bay buuxdaa oo maqshin idil aqal intee leeg oo maaratay maqshin intee leeg ba lacagtii dalka u yaala waa usoo cabtootaa u geysaa de weligood Soomaaliya. Markaa Soomaaliya dib uguma soo noqonayaan, farmaajana uuba ka darayo idinoo dalkii ilaa Soomaaliya kamid ma nihin leh inuu iminkana Soomaalinimo yaan ku qaadanaynaa buu kuleeyay. Soomaalinimadaad ku qaadaysa Soomaali qof kasta buu yahay. Reer Jabuuti waa Soomaali, kilalka shanaad waa Soomaali, kilalka maaragtay gobolka maaragtay NFD ee Kenya waa Soomaali. De may imanaya iyagoo shirka oranayaan aya kaayaga tahay cadkaygiina siiya dalkan ay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, xagtaana xaggaa maan kaga baxayaa, waxaan u malaynayaa gebi ahaan inaan maaragtay wixii aan soo qorqortay soo waday
aan inaan maaragtay aan wada taataabtay haddaad degdegayna dee ha layga raallaadaa waxaan iloobay waatan iminka mid yarbaan iloobay arrinka riboorka waxaan sheegayaa uu aabi axmed baan kusoo celinayaa dowladda jabuuti weydiistay inay boorkii hore jabuuti ay siiso uu noqdo territoire ethiopia uu noqdo ethiopian territory uu noqdo oo sida safaaraddoo kalaa ee iminka uu rabo inuu dib u siiyo walaalayaal markii ugu horreysay maaha ay weydiisan jireen jabuuti si ay dowladda dowladdii mangiso hayla mariam walaalayaal mar baa jirta ay weydiisteen delegationka waxaa ku jira xasan guloodina dhowr iyo sideetankii bay sideetanadii awalkii aadan roobla cawaale ismaaciil cumar geelle allah u dhexaliisa aadan roobla cawaale maxamed muuse tuurtuur barkad gurado prime minister ahaa delegationkaasi addisaabay ka degeen mangiso hayla mariam iyo wasiiradiisii bay la kulmeen waxay yidhaahdeen waxaan iniga doonaynaa boorka jabuuti markaa dee boorka quraa jirtay dikadda quraa jirtay inaad kena sisi ke waxay dhaa linka maaragtay line maraakiibta yada uun loogu talagalay maraakiib kala soo joogsanayn marka shaksiyaadkii kolkaa noo sheegay ee ku jiray maaragtay weftiga ballaadhan ee mangiso hayle mariam la kulmay dhowr iyo sideetankii waxay noo sheegeen markaa aadan roobla cawaale iyo ismaaciil cumar geela ogolaa laakiin barkad gurad iyo maxamed muuse tuurtuur way diidanaayeen oo waxay yidhahdeen tani sovereignitygeenna ambowadanimadeenna halis ah waxaa allah u naxariistay horta ammaan mudan allah u naxariistay qaladaad badanna wuu sameeyey xasan guuleed abtidoon riboortigii laba riboorti baa loo keenay riboorti araggan hasiino oo waan danahaynaa noogu jira iyo kuwii yidhi uu maxamed muuse tuurtuur ka mid ahaa maya waayo maxamed muuse tuurtuur wuxuu ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweyne ismaaciil xasan guuleed wuxuu kula teliyey maya mudan madaxweyne waayo sovereignitygeena wax u dhibaysaa xasan guuleed isagii fikraddiisii buu qaatay nimankii bangisi arabariyam wuxuu ka yidhi no waayo inii banaanya sida dadka kale waad ku shaqaysanaysiin because waktiga casab bay xitaa isticmaalayeen iminka casababa lagu furaya waxaan iminkana ugu soo celinayaa ismaaciil cumar geele madaxweyne ismaaciil cumar geele monsieur le président rafineriga oil refinerygi fur waa investment in lacag la geliyo muta shaqooyin badan abuuraya walaalayaal waad mahadsantihiin ciddii su-aal qabta waad igu soo dhiibi kartiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aad iyo aad aad iyo aad insha allah waa maadsan maxamed cawaale walaalayaal wuu nii banaan yahay kaameradu soo dhawaada waxaan soo qabanaya xasan jaamac saalax soo dhawaada accepta greya wuu nii furan yahay codadku intii barnaamijka la socotay waxay barnaamijkanba ka qayb galayaan iminkan soo galay iyo gadaal baan kaga soo dhacay iyo su-aal baan ku weydiinayaa iyo waxaa looma baahan yahay kolle xasan jaamac accepta greya waan ku sugi okay raallahaw kuma jirtid okay siciid siciid baa soo qabanaya nonser hay okay accepta gre waa kuusoo diray aan kuusoo diray accepta gre dadkii dhegeysanaya barnaamijka walaalayaal uu nii furan yahay okay xasan sudan dhowr goor maadi soo diraysa accepta gre invitation accepta gre waan kusoo diray maxaa dhacay accept gre franciiskaaba joogta connection kaagu fiican yahay maxaa dhacay okay raalaha kuzan sorry about that aya accept gre mana asalaamu alaykum walaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu wisawaay waran fiicana barnaamijka maa la socotay aad baan ula socday wala iska wala dhegeysanayaa wala iska wala socdaa wax qarsoon ma jirto wala iska wala arkayaa
haday boorarkii noqoto iyo haday meel kastaba noqotaba shiinihii oramo unude waa run wuxuu maxamed cawalo sheegayo dadkii reer jibuuti in yar unbaa ku jirta wuxuu yiri maxamed cawale askartii iyo in goraan bilaash qabta in kale maxay qabta haday iyagu bilaash qabaan dadkoogii walaalahoodii dadkoogii baa iska kaajoonaya mayi waxaa laga goosanayaa buuri saleerkooga 10% 10% laga goosan doonaa dadka masaakiinta booliiska inta wax haysata maaha wiiri oo qaraan bilaash waxa wax tabayn maaha waa inta kale wiiri maaha inta kale laga goynaya waa inta kale waa sabaqay anaguna ku jirnaada macaashaa shaqaalaha dowladda la iskaga jiraan oo maamulka deg bursan la koosta oo waxba laga daweynayna marka waa iska iman waa waqti ay ku soo baaba'ayeen iswala raacayeen haday qaladhistaan iyo haday waxay doonaan wax haystaanba anaga ka bar ana kambak yah awglow ina loo bixin finaalku ma soo sugeynaa maga ilaahayo dadka ethiopia lagu wax suuqayo un gargaar dhibaato ma jirto iyo inamadeeda bilaashaqada aqal karaa la kala qoraalkii biyihii saadeerkii la qaadanay waxba noqonayn waa la iskaba la ogyahay legiis cabsi baa ku yari jirtee waa iska dhammaan ciidanku anagunbaynu sugayane sici kala jugut waxaan odhanaa hurdada ka kaca hurdada hurdada ka kaca way dhan tahay naader iisoo gabagabeeyokaanusaanbaan odhanaa thank you aad baa umaadsanta okay way maatay gabadha soo dhawaad walaalayaal wixii barnaamijku la socday fikradiina waa ka dhigan karaysiin soo dhawaad soo dhawaada tigray soo dhawaada walaalayaal soo dhawaada qof walibaan accept garayna wixii barnaamijka la socday ibraahim waa ku soo diray accept garay hay iisoo dira wa kusoo qabanay waan ku arkaya ibraahim waa kuu soo diray accept garay amarka ilaahay waxaan la yaabanahay dadkan qurbaha jooga baalkii aquuma qasra markaa iisoo diranaysiin telefoonko sidana maaha iisoo dirto waani accepti garana sidan markaan anu ni accepti gara ninkii niima soo galayo okay kusoo diray fatimo fatxiya accepti gara waa kusoo diray idu ha asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ido telefonka yara qoto qotaha waan iska bedelay moogta maqlaysiin waani salaamay ciise horta salaamullah baan ilaahay kabaradda waxaan u jeedinayaa bilaa xijaab baan ahay horta waddankeenu dhibaatooyin badan baa idana haysata waxaana haysata kooraan la-aan kooraankii oo la diiday inaa la hagaajiyo jabuuti annaga markaa yaryarin doonlaysaaniya katkhamaan diis meelaha katkhamaan tuwiid katkhamaan tuna fiyo intii ku horreysaba deen ku aqliyaysanaba ma aragte baambaduhu saasay u socdeen iminka jabuuti haddaad tagtidna waxaa lagu leeyahay sidii hargeysa waaba lasoo dhaamiyaaba koontkhaagii dubay si fiican looma aqrin edo nabadiidow adiga arkay maanta baytkhaagi nagu rideen inay dubay menaaseynayso waddankeeni ini horumar inaa laga sameeyo ayna leedahay onvaporte plant shaagbanii ma dhaqaaqayo oba sera trouver en cour lama akrin waa layska seexan hadda ya des avocats qui sont spécialisés pour la lecture des contrats contrat markaad société ama compagnie aad kala shiranaysiin les avocats spécialistes bay kala leeyihin edo specialist in english kuwa waxaa jiro contrayaasha kaa akrinaya oo piegeyaasha iyo waxa kaa rector graagii gruugu ku qorneyn ee yar kuu kala sheegaya ils se sont pas donné la peine inay hayar gareeyaan ma aragtay looyaro u akriya haye dhinacan kale chinihii waa adiga arkaya chinihi wuxuu dalkeena ku sameynayo waddankeenu waa riche en minerai dahabna dhulkeena wuu jiraa resherche badan baa ku sameeya google jibuuti resourcegeega imika buuraha la wada foqan minerega laga qaadan burcabadeed iyo wax loo socdo ma jirto il veul dominer le continent
resource wadan keenay doonayaan inay qaataan bilaash baa lagu guran waki maxamed xawaale oo qiyaan maxamed xawaale raati aranu sheegay lahaa daabka buuraha ayaa laga qaata oo ninkii indiga uu yaabo oo weligay maan arkin buu percentage intana oo low oo nacam dahab laygu siiyey marka wadankii lama dhisayo waxa weeyaan I like it waan ka helay toddobaadkii hore moogtahay ala buurayna mr 10% loo bixiyey because waxa weeyaan 110 uun aniga isii inta kalena iska qaado lagaadaba cuna kuma fikirayo wadanka ku dhis kuma fikirayo meeshan waa entreprise familial oo iska samaystay waa 10% uun isii inta kale iska soco talabada waa runtiisa maxamed xawaale markuu showgii dharaatii hore toddobaadkii hore uu lahaa electorio keliya ay bees maxay ku leeyihin ayaa wuxuu yidhi intaasoo kun sankson mil miyuri dollar kasoo gala innagu waxaasoo ciidan e different nation different nation ee wadankeena jooga edo kama soo galaan waa wadan la kiraynayo waxaad moodaa inamada yareere ee ciyaalo suuqinta naagaa dhilooyinka streetka ku kiraynayo odhan jiroon 10% c adugu waata naag waxaasaa edo madaxweyne noo ah ilaahay ka baqaray jabuuti naftu marbay baxdaa ninkan iskarida waxay ka fikirayaan waad gaajoonaysiin waad dhibaatoonaysiin shaqada laga eri ilaahay ilaahay suuraddana qur-aan uu kusoo dejiyey ninka dulmiga taageera rasuulka wuxuu ilaahay ma joogsanaya harkayga oo naxariistayda ma helayo beera life baad helaysiin avenir ka fiican baad helaysiin shaqooyinka wanaagsan baad helaysiin xukuumad caadila ayaad helaysiin ilaahay dulinimada nima saarn ilaa ala boora naga qaad ala boora inaga iska qaadi karo detector kama aragta le peuple shicibka iska dhexeeya dictatorku dictatorka ilvapatifikka dukaado beritoola markuu dhintana inankaygu hani maamulaha nixadu ku odhan haddaad iska kicin weydaan waddankii waxba niima hadhin waraaqadihii sheegaantaa lagu qubayaa oramadii baa jabuuti ka buuxda ciisuhuna anu waxaan garanayaa maxay ahayd nabadiid iyo maxamed xawaalo ina yaroon ilmaabtinahay ededay dhashay oo jabuuti ku dhalatay ededay waa redardhabo moog tahay waraaqada ilmaamkeedii looma soo saarin inay reer jabuuti ay guursato inankii ay guursatay ayaa caruurta u dhashay waraaqadaha ku qaateen iyada waraaqadii lama magaalada jabuuti ay dhex joogtaa isaaqiina hargeysa xafiis baaba looga furay speciala oo waxa lagu leeyahy lagu bixiyo dhakhtarkana hargeysa ka dhistay waxa la yidhi abeesa dhilana waxay tiri baa la yidhi waxa ku dhasho oo dhan nationalityga ha la siiyo marka sidan nolol maaha sidani nolol maaha si lagu noolaadana maahine isgilgila waddanka inagoo burburin haddaad soo wada baxdiin ninkan uu niga tegi karaa nolol tan ka fiican baad helaysiin lacag tan ka fiican baad helaysiin commerce baad helaysiin waxaad helaysiin waddankiina inaan ajaanib loo wareejin inaad inagu munaafaxsatiin ilaahay ma aragtay qoomba ma dulleeyo iyagoo isdulleeye maahine anu intaasaan kaga bixi lahaa jabel ma aragtay a la nation jubusien que le peuple se revolte inay ninkan dictatorka iska riidaan uu asaasaqoodagu waa alzheimer dhiladana waa qabyaalisad weeyaan iska rida anuuni oran lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa ka baxay edo amaasan thank you aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad I like that jecliya no answer okay walaalahayo waxa ii hadhay 10 minute baa hadhay 10 minute shaqada ku noqonaya inshaallah inshaallah sanadka kale saacadda way dhamaatay saacadan lahaa waan ku noqonayaa inshaallah qofkii ugu dambeeyaan doona inaan soo qabto cabdi baan u diray haddii walaalahay waa raalli ahaanaysiin wakhti baa igu socda okay saaxib raallahaba soo qabsanaysi okay xasanka hay bar soo qabso soo diranaysa maxaasa buu sheegay saaxiibu raallahaba mukhtaar buu leedahay soo qabso saaxib soo qabso okay ma qabanaya kani I don't know hay zakari viv belgique okay saahib kena warsa okay okay walaalayaal bal dad badan waan u diray no answer buu sheegayaa
no answer bu sheegay dad badan I don't know ma waxay garan lahayeen assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mishkama la socod warre oo door sharban kaad gaystay youtube idan kaad gaystaa moqt haye barnaamijka ma la socoto way fiican tahay barnaamijka ma la socoto ha walla socdaa walaal haye maxaa ka qayb qaadanaysa waxaan kaga qayb qaadanayaa anuu waxaan ahay horta rejibuutiyana haye inaan yarna waa taynaadar markaan sidaa ku eegan garanaysa haye qurbana waad ku nooshay waa sax waxa ay odhanay barnaamijka ma la socoto barnaamijka uu ka hadal aniga teedeed ayida walla socdaa inaan jibuutina ilaa laag casal iyo laag cabay baan kasoo shaqeeyey hay inta badan qabiil baad ka hadashaa laakiin jibuuti waxa weyaan komla iyo tanzania maraykanka oo dhan sida loogu wada nool yahay loogu wada nool yahay jibuuti waa dhulka ciise iyo canfarta dee mataaba diidanta adugu war anu xaaj diida adeeri ah so what hadduu adeer ku yahay so what waraba koranaa maxaa tahay nin ayaa tahay maxamed casa oo habar bokor oo xaajdiida ma maqashay babara bokor xaajdiida carab buu ahaa layidhi maxaad u sheegatay xaajdiida nin carab ba layidhi maxamed calidi waad carab ku sheegaysaa maanta war jibuuti maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirta inaad arma garanaysaa horta iyadoona jaamacada lahayn iyadoona iskuullo lahayn iyagoo nursing iskuul lahayn ayaanu soo joognay anagu maantana ismaaciil cumar gale wax walba uu sameeyo waxaasoo dhanna maxamed casa la qabtay magacaagaisheeg horta walaal dee magacaaga sonigan kugu soo darsaday aniga geelaa la yidhaa geela waad iga qosiisisa horta waad mahadsan tahay I like you waad iga qosiisa I like that saad sheekeynsaainaad cafar ciise malgaash hindi carab cid walba waa ku nooshay jibuuti maaha meel qabiil lagu sheego maaha maadcasaa la qabtay inanka ninkaa dhalay taa waa fikraddaad adu ka aaminsan tahay waa fikraddaad adu aaminsan tahay barnaamijkaanu abtibaan u reeso ciid baan dhalo abtibaan aho waanu taageeraa maa xasan guuleed waanu taageerayna laakiin maanta wax wanaagsan baa jibuuti ka socda inaadeer wayna abtiye barnaamijka ka hadal ani walaaldoon bay dhalee aabbahay baad dhasheen anii ma dhalle ani walaaldoon bay dhalee ciisa ay dhalee soco adiga maad maqashaa wa like this guy maad maqashaa waad kaa go-ay waad kusoo ceshan karaysaa geele waad igu soo geele waad kusoo ceshan karaysaa u kaa go-ay amina accept gre geele ma arkayo igu qoslisa wala xaajidiida buuri waxaa nin maadcasa laa ilaaha ila allah dee ibrahim liikana waxaa nin ciisa ee udax guda yo ibrahim liika ala ibla cajiib amina accept gre okay amina wuu diiday aw ninkii geele ma arkayo walaalayaal wallahi waqti baa igu socda saacaddii waan dhaafiyay intaan leeyahay barnaamijka cadaaladiid waa nabadiid waxaan nii sheegayaa oo kale lacagtii laysoo diray lacagtii aan diray ee $500 raallahaado ee $500 dardhabe waa la qaatay wayna heleen dadkii qodayaashiina way heleen lacagtii dardhabe mar dhow waxaan tusi doonaa insha allah videogii odayaashii oo lacagta loo geynayaan videogii na tusi doonaa inta kale ay doonaysa dadkeena inay caawiyaan lacag doonaysa inay soo diraan walaalayaal facebookgeyga waa nabadiid cumar waa kow tani kalean barnaamij ka wadana cadaaladiid waa nabadiid labadaba igula soo xidhiiri karaysiin lambarkayguna waa kusoo qoray waa ila soo xidhiiri karaysiin walaalayaal dadkeena waa inaan caawino meel kastaad joogtiinna waan isalaamayaa waqti wacan inta hameen tahay hameen wanaagsan inta galab tahayna galab wanaagsan shaqadan ku noqona iga raallahaada insha allah barnaamijka cadaaladiid haddeed waa sabti jimco maaha hana iloobina youtubekayga nabadiid t v subscribe asalaamu llah calaykum waraxmat ullahi wabarakatu
ورده ايده نبدي وحاك ku gardala tabta daqan kashte bahalka cawka daqanka laba dhageysto bal wuxuu ku leeyahay in baad wadaab uu ku leeyahay isagii baa ku leeyahay waxaan ahay maad asaar ay waxaan waxaan ahay een yaar hay buu ku leeyahay isagii qabiil buu ku sheegaraya igu qosay waxaan oo kaliya laga dhageystay baas ka barnaamij baad sabaysay barnaamij weyn oo ka hadla haduu barnaamij ka hadlay get the fuck out here kade get out kade ka saar ureba igu qosay igu qosisiiba waxa wax qosol ma war waa dameer wey qosol ma wuxuu doonayaa nacbeer oo meesha anagu wax nooga xaysiiyo anagu meesha barnaamij baa jirayna adeer adoo iga raalaya waxaas kale lama dhigaysa waa sax waan ka xumahay waxaas kale lama dhigaysa wuxuu ku leeyahay maarkaysa adigii buu ku leeyahay ilaa yar baatay lagjar buu doonayaa inuu ku sii wuuda helaysay muxuu yahay isagu iyuu lagjar ka siinaya muxuu yahay is nothing wuxuu noogu sheekeynay baldaabo baleeg wuxuu ku hadlay dameer hada waxaas kale waqtiga la iskaga lumiyo dad badan baa yaa waxyaalo muhiima ku odhan kara meeshana barnaamij markaad dhigtid adaa meesha ka giidaynaya barnaamijka qofka ka jawaabi waaya iminka ajaandu isagu watay inaad siisi weliba kusoo noqo baad ka leedahay inaad yar maaha no barnaamijkan la socday buu yihi inuu barnaamijka la rabay private warsha aniga ya markuu ku waday markuu ka baxay barnaamijku adiga iyo qabiil iyo uu soo galay war salaama la yiraahdaan waa waqti iskaga luminay inta uu maan doonayay inaan ku sheego wa ma soo simaha jibin wa ma soo thank you walaalayaal assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alaykum insha Allah inoo barnaamijka